مرك واحد لا يا آدم سمعت هذا نين لليرابات هاي رنهانتي ودن كان يومدن مستقبل بدن كله قف ورنا وحص مياه تاريخ ذا أيه قريسة محلة قدومية واحد فرد دميره عدالة ده قدومية محكمة الصلاة هاي واحد كلها هاي ورقة ده إسكسو علي واحد مودا قدومية كوميشن كو إنه فريمة بيا الكرالا قصوا فرايا وفولين أيه waxaan u sheegay gudoomiyaha commissionka hadaanu isisixin dadhaxdhaxaad maba noqon karayo wax leeyahay gudoomiyaha commissionka way ka hoostay waana ka dhacday wuxuu yiri hal xiro xiligan goobta anagoo meesha fadhina oo 12 shaqeynay oo maalintii ugu dambeysay tahay ay dadku aad iyo aad u soo xaga kaal qaadashada ay dadku saacada dheeraan lagu duro ay doonayaan ay goobta la xiro si oo khalkhal meesha uga dhaco hawshi ay lahaayeen ama masuuliyadii ay lahaayeen commissionka qaranku iyaga qaranka u qaabilsan inay doorashada qabtaan doorasho kasta nooceeda timaadaba inay qabtaan iyaga masuuliyadeeda iska leh waxay shacabigu Soomaaliland dhamaantii iyo dadka run ahaantii ka baxsan Soomaaliland waxay la yaabeen shaqo ay lahaayeen inay runtii ay ku xawileen maxkamadda sare maxkamadda sare ruuhantii waxyaabaha ay tafsiirka sharciga ay ka bixin kartaa waxa weeye distorka iyo waxyaabaha ku dhadhow amba sida hadii kiisas criminal oo dambiyo waxyaabaha noocaas ah ayay maxkamaddu ay tafsiir ka bixin kartaa waxaad moodaa commissionku runahaantii dawaa loo hanweynaayo dhammaan dadku waxay lahaayeen commissionkaasi si fiican bay u shaqeynayaan inkastoo ninka gudoomiyaha commissionka haysta oo BBC-na ka hadlayay aad moodid isagoon doorashadiiba qaban inuu dhinac ka raran yahay oo run ahaantii wixii loogu talagalay inay dadka u garsooraan waayo xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga xaakimka oo madaxweynuhu gudoomiyaha ka yahay markay commissionka iyo doorasho timaado dee commissionku kitaab Ilaahay buu gacanta saaray 7 xubnoodba ولا مدحوين ولا مرشح حسبي ولا انت بو سميح اني عدالتكو كلا سارانا دواتا لغا سوغاي ارن كان اما كدعينا واحد مودا انو كوميشنكو كرنهانتي كالسوني دي سي يوحي لغا فيلان ايه هوسو دعه waxaan leeyahay gudoomiyaha commissionka oo sida la sheegayo xubintii kulli xisbiga oo ciidmalaha waa bay maqnayd xubintii xubnihii kalena qaarkood dood baaba ku dhex martay meesha oo waxay leeyahay ilaahdeen waxaynu sharci u leenahay maaha in institution kale aynu u xawilno amba hay'ad kale aynu u xawilno dood kadib warqadda gudoomiyaha commissionka la soo kalahay isagaana qoray isagaana u geeyay maxkamadda sare waxaad moodaa gudoomiyaha commissionku inuu fariimo meel kale laga soo faraayo oo fulinayo waxaan u sheegay gudoomiyaha commissionka hadaanu isisixin dadhaxdhaxaad maba noqon karayo oo qaranka dhan ayaa la doonayaa doorashadiisii lagu aaminay inuu dadka u garsooro qofna waxa ugu liita oo run ahaantii intuu kitaab Ilaahay gacanta saaray yidhi dad baan u garsoorayaa dad baan u cadaalad sameynayaa haddana waxyaabo hoose loo kala doonayaa inuu kitaabkii Ilaahay iyo dhaarta u maro uu ku ilaawo waxa leeyahay gudoomiyaha commissionka way ka hoostay waana ka dhacday isi soo sax baan ayaan leeyahay gudoomiyaha commissionka gudoomiyaha commissionka hore anigu dee shaqo noomay soo dhex marin
كوميشنيدي هورا شقو ونكسب انا صور لحمرتي لكن قدوميها المالنتي دويت غوب كاميدا غوبها المالنتي وجود بيسي كارقا على الشدا وجود بيسي ايام كوكالانا غوب روحانتي نيكاس امو كاين نيو يا ارغا او خبرات يو اي كم وقتو مسؤوليات بدن غوب غوبها كاميدا غوبت محمود احمد علي ايو نوغيم aniga gudoomiyaha gobolka Maroochaa xisbiga uu ciid oo aha runtii masuulkii ugu faraha badnaa ee dadka 10 ka cisho ee dadka muwaadiniinta ee xaq u leh inay kaarkooda qaataan ka shaqeynay 10 ka cisho ee habeen iyo maalin aan fariisan ee dadka goobahooda keenay ayaa waxaan isku nimi goobtii 5 iyo barkii galabnimo gudoomiyaha commissionka wuxuu yiri hal xiro xiligan goobta annagoo meesha fadhina oo 10 cisho shaqeynay oo maalintii ugu dambeysay tahay ay dadku aad iyo aad u soo xaga kaal qaadashada ay dadku saacado dheeraan lagu duro ay doonayaan ay goobta la xiro si oo khalkhal meesha uga dhaco gudoomiyaha halka hadal baan ugu dhaxmaray waxaan ku gudoomiyay in markaas ka timi 10 cisho dadka soo gureeyay wacyigelinta commissionku way hooseysay oo zero ahayd masuuliyadda inta leeg anaga qaadnay dadkii keenayna sida muwaadiniinta kaarkooda u qaadan lahaayeen haddana waxa leedahay imanka xira waxaan filayaa inaad fowdo meesha ka doonaysid ayaan filayaa imanka soo toostay war ma haysid wacyigelintina hoos way hooseysay marka gudoomiyaha halka hadal baan ugu dhaxmaray adigu markii saraakiil badan oo ciidanka abniga iyo kooxdii gobolka u qaabisay commissionka joogtay ayaa markii runtii si fiican uga shaqeeyay in dadku waqtigoodii waqti dheeraada ay qaataan kaararkooda ay ila gaadhay habeenkii 9:00 habeenimo waana goob mahad celinay laakiin gudoomiyuhu ma eekeyn dhin waaya araga maadaama uu yiri xilliga hal xiro goobta marka tusaale ahaan waxaan u soo qaadanayaa hadalka degdeg ah marka ka muuqda warqada ugu gudbiyay maxkamadda sare marka waxa la leeyahay gudoomiye runtii waa lagu hanweynaa waxa la lahaa gudoomiyaha iyo lixda xubnood ee kitaabey gacanta saareen doorashada saxda ay yidhaahdeen 9 bilood gudahood baan ku qabanaynaa madaxtooyadana run ahaantii taasaa la idinka filayay inaad ku dhawaaqdaan idinkoon dhinacay dhinaca eegin oo cadaaladda aad gacanta ku haysaan fulinaya laakiin waxaad moodaa gudoomiye inaanu arrinkiinu fiicnayn xubnaha kale commissionka waxba iyaga ka sheegi maayo laakiin waxaan leeyahay commissionku dee xubinta kaliya tamaha waa 6 xubnood ah haysi saxaan qarankan waxay u qaabilsan ummadan iyo dalkan dhibaateysan ee doorasho la'aanta iyo dibka iyo dhibaatadu haysato inay doorasho xaq ah oo cadaalad ah u sameeyaan inta commissionkan kaga baxaya waxa kale runtii aan raacin lahaa gudoomiyaha maxkamadda sare aadan haaj cali kulli warqada loo gudbi maanta dhibta taagana waxaan filayaa maxkamaddu wax badan bay ka qaadatay berigi dhaweytoole waxa leeyahay bombo bilaabiina bay kugu soo tuureen oo runtii amba Soomaaliland ee aad runtii in lagu burburiyo la doonayo marka waxa leeyahay aadan sumcaddaada nin dhalinyaraba tahay run ahaantii waddankan iyo ummadan mustaqbal badan ka leh qof walina wuxuu sameeyo taariikhda ayaa u qoreysa waxa leeyahay gudoomiye waxaad fadhidaa meelihii cadaaladda gudoomiye maxkamadda sare tahay waxaan ku leeyahay warqada iska soo celi warqada iska soo celi oo ciddi xaq u lahayd ku soo celi haddii kale mid baan idiin sheegayaaye haddii la isku dayo in warqada la dhaqdhaqaajiyo oo waxaan sharci ahayn adduunka lama arag in doorasho toosa ururo ah la galo hadday dhacdo la isku dayo waxaan idiin sheegayaa Soomaaliland way u dhamaatay. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها